sida badan waxaan ahaa qof iska takoora kooxda tukataa kaas oo aaminsan in ay iyagu u fudud yihiin salaaduhu sidoo kalena ay tukadaan iyagoo aan bixinin haba yaraatee wax dadaal ah aniga miya si aan u tukado salaadaha waxaa la iga baahan yahay wax iska caabin xoogan iyo dadaal dheeri ah har iyo habeenna waxaan naawil jiray maalinka uu xaalkaygu hagaagayo ee aan ka mid noqonayo kooxdan barakaysan ee ilaalisa salaadaha laakiin maalinkii weli ma iman waanan sugayaa waqti dheer ayaan dhex jibaaxayay dunida maalin uun ugu dambeyntii waxaan isweydiiyey salaadu waa waxa ugu horeeya ee laynaga xisaabinayo maalinka qiyaamaha ilaalinteedu haddii ay tahay waa sida aan u malaynayay amar xagga alle subxaanahu watacaala ka ahaaday uu siiyo cidda uu calmado una diido cidda uu cayriyo maxay ugu dhalanayaan abaalmarinta iyo ciqaabtu meeday cadaaladii iyo sinaantii ilaahay dadka tukadaa haddii ay helaan taageero rabbaaniya anagu maxaan u faramadhan nahay ugu dambeyntii waxa aan garwaaqsaday maalinka maalin uun inaan weligii imaanaynin haddii aan sugo inta ay hagaagayso noloshaydu ee aan ilaalinayo salaadaha dhab ahaantii geerida ayaa i haleelaysa aniga oo weli halkii taagan da'dayduna waxa ay idlaanaysaa anigoo aan tukan wax aan ka ahayn ragcado kooban muuqaalkan ayaa si joogto ah ii argagax gelin jiray xasuusteydana mar kasta ku soo laalaaban jiray waxa aan ogaaday haddii aan doonayo inaan ku biiro kuwa ilaaliya salaadaha ugu horeyn waxaa waajib igu ah ka xoroobidda dunida maalin uun sidoo kale waa inaanan sugin maalin aan weligii imaanaynin halkii aan ka dhowri lahaana waa inaan anigu ku abuurto gacmahayga maalinkan waxa aan ku baraarugay arrinkii inuu aad u culus yahay bilowga hore isla markaana bilowga halganka iyo horumarku ay yihiin in maskaxaha laga xoreeyo fikirada maalin uun sidoo kale waa in aynu rumaynaa guushu inay ku jirto gacmaheena waqtiga aynu ku dhex jirno riyada maalin uun waxa aynu haynaa helinada hooga halaaga iyo habowga waxa aynu dhex jibaaxaynaa badweynta marmarsiyayaasha aan dhammaadka lahayn maanka ku hay dani inooguma jirto tubtan silan ee wada qodxaha ah taas oo aynu weli sii hayno ka bixista dunida maalin uun waa bilowga qaadista jidka ilaalinta salaadaha iyo ku raaxaysiga nolol qurxoon oo ay ka buuxaan farxad rajo iyo xasilooni joogto ahi halka aynu kaga mashquuli lahayn abuuridda khiilal si aynan u tukan salaadaha waxaa habboon inaynu waqti ku bixino sidii aynu u samaysan lahayn arrimo inagu kaalmaynaya ilaalinta salaadaha qodobkaasina waa ujeeddada loo qoray dhigahani dad badan ayaa rumaysan dalna'aanta iyo meel iska yuuryuurka in laga helo raaxo iyo raynrayn sidaa darteed ayay salaad la'aanta ugu doorbidaan salaada iyaga oo maanka ku haya salaad la'aantu inay u soo keenayso raaxo ilaa ay gaareen heer ay la qabtimeen iska fadhiga dhabtu waxa ay tahay dadaalka nafeed ee lagu bixiyo salaad la'aanta ayaa u dhigma ama sigaya inuu ka bato kan lagu bixiyo gudashada salaadaha gudashada salaaduhu waxa ay soo hoos gashaa waxyaabaha nafta u soo jiida liibaanta iyo baraaraha halka salaad la'aantu ay qofka u keento ciriiri iyo isyasid nafta oo aynu ku taageerno ku dhex jirka dunida maalin uun taas oo inakala irdhisay inaga iyo salaadaha ka dhexlimayno wax aan ka ahayn dib u dhac iyo khasaare nololeed oo wada jira weli ma aragtay duqsi ku dhex xaniban qol mugdi ah waa suuragal inaad aragtay duqsi qaatiga ka taagan ku dhex nagaashaha qolka madow kaas oo sidoo kalena leh awooddiisa xoogani ku dheerigelinayso inuu u baxo iftiinka nasiib xumo hadba daaqad ayuu isku qaadayaa isaga oo la dhacaya baalashiisa muraayadda marba marka ka dambeeyana waxa uu sii labajibaarayaa dadaalkiisa waxaana dhici karta inuu sidaa kusii socdo saacado badan isaga oo aan weli gaarin wax guul ah wax kale oo suuragal ah noloshiisa oo dhan inuu ku dhammaysto xaaladda ugu dambeynta awood u yeelan maayo inuu u baxo iftiinka waayo waxa uu hayaa jid khaldan haa dhab ahaantii waxa uu dhibsanayaa xaaladda uu ku jiro sidoo kale waxa uu haystaa awood ku riixaysa inuu u baxo iftiinka balse waxa uu hayaa jid khaldan inaguna hilinkan oo kale aynu haynaa duqsigan waxaa la mid ah aniga iyo adiga awoodi mayno ilaalinta salaadaha inta aynu hayno dhabaha maalin uun sidoo kalena aynu samaysanayno marmarsiyaal aan dhammaad lahayn waxaa waajib inagu ah inaynu jeexano oo raacno jidad kale si aynu ugu baxno iftiinka iyo ilayska ma jiraan marmarsiyaal dheeri ah boqolaal jeer oo kale ayaad samaysay falalkaaga adkaa gudashada salaadaha waxa aana dareemaysaa daal maskaxeed iyo mid jireed oo daran
odaygan duqa ah ee sanka saaray da'da 80-maadka ma haysto awood gaar ah iska dhaaf inuu haysto ee waxa uu ku jiraa xaalad jireed iyo mid maskaxeed oo boqolaal jeer ka hooseeya kuweyna haddana kama tago salaada subax ninkan sanadaha badan ilaalinayay salaada subax waxa uu seexdaa saacado ka yar kuwa aynu seexano haddana ma dhaafto salaadu sida aawadeed ma jiraan marmarsiyayaal dheeri ah bilowga guushu waa garwaaqsiga inaad ilaalin karto salaadaha si kastoo ay kugu adag yihiin duruufuhu iyo sidoo kale inaad aaminto kuwa salaadaha ilaaliya in ayna haysan awood dheeri ah dhiganahan waxaad ku baran doontaa kooxo isugu jira xirfado iyo siro aan soo ururiyay aamintii aan sheeko wadaagala ahaa dadka ilaaliya salaadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka tuugayaa inuu kugu daro kooxdan barakaysan waayo salaada oo lala noolaado waa xaalad gaar ah taas oo guud ahaan ka duwan nolosha caadiga ah aynu la qabsanay sidoo kale ilaalinta salaadaha waxaa laga dhaxlaa dareeno kale oo aan lagu tilmaami karin qalin iyo qool toona.